dana waajibaadkiiga ayaan gudanayay laakiin isaga imuusan naxariisanin waxay sidaa ahaato dhow bilood markaan gaaray oo nafisay ayaa habeen habeenaha ka mid ah habeen adi waqti dambe ah ayaan murannay waxaan wada doodnaba awal uu igu qaylin jiray ee ma naxariisan jirin laakiin caawa uu ka duwanayd habeenay kale gacan qaad wuu gacan qaaday wuu dilay wuu garaacay waxaan leeyahay uur 7 bilood ah runtii waxaan saas u fadhiyay sariirta saasina uu ii soo qaaday oo dhulkay u dhuftay waxaan galay xaalad wallahi aan ka sheekeyn karin meeshaan ku rafanaya ima naxariisanayo isma dhahaya xataa maxaa gaaray adigaa dishay gabadhii habeenkii oo dhan waan rafanayay subaxii meeshaan ima yaala fadhi naxariis la'aan ayaan awal ku joogay laakiin hadda waxaa ii bilaabatay garaacid haddii aan sii joogane waa lay garaacayaa ilmihii awal way ii dhaqaaqi jireen laakiin habeenkii oo dhan wax dhaqdhaqaaqay ma lahayn calooshina aad ayay xanuunaysay sidiiyaan anigu go'aan ku qaatay waan soo baxay subaxii xaafadda hooyo imid waxaa ku dhahay hooyo shalay ducaa ii sheegteen waan qaatay ducadiini hooyo rafaad iyo dhibaato ayaan ku noolahay hooyo gurigaas 3 bilood ugu horeysameey inta kale rafaad iyo dhibaato ayaan ku noolaa hooyo waan isaga dulqaadanayay waxaan dhahay waalidkaagaba hadday ducaninkan kuu siiyeen ducadaada iska fiirso hooyo naxariis daro aan la isku naxariisanaynin hadal wanaagsan aanan jirin habeenkii oo dhan aan matagaayo aan rafaadayo hal mar xataa uu dhahaynin sidee lagu hayaa waan isaga dulqaadanayay laakiin hooyo xalayn dhaha iskuma keenin xalay oo dhan way garaacayay ugu dambeyn sariirtii iga soo tuuray hooyo caloosha way xanuunaysaa ilmahana dhaqdhaqaaqa way joojiyeen shalay idinkaa ducaninkaa igu daray hooyo meeshaas nolol kama soo socoto hooyo ninkaas anigu ma rabo markaasi hooyo aad u carootay waa dareemi kartaa hooyo wax dhashay dee ayna dareemi karto xanuunka uu leeyahay gabar yar oo uur leh waxay ku dhahday hooyo aabaha ha imaado bal gurigaaga joog habeenkaa aabo muusan lahayn xaafadan reerkiisa kale ayuu lahaa habeenkii kale ayuu yimid waan salaam markaas ugu yiri oo hadda maa imaatay mayaan ku dhahay aabe shalay ayaan imid oo xali waan seexday guriga maxaa dhacay ayuu yiri aabe hooyo ayaa wax walba kuu sheegaysaan ku dhahay wuxuu igu yiri adiga ii sheeg mayaan ku dhahay aabe hooyaa kuu sheegayso xaqiiq waxaan dareemayaa xanuun saa'ida hooyo iyo aabo ayaa wada hadlay hooyo wax walba oo dhacay ayaa u sheegtay aabe wuxuu yidhi dhib male guriga hanoo joogto isagaa imaan doono markaasaa arrintaas la weydiin doonaa hadda gabadheena hadalkeeda keliya ma qaadanayno anigu habeenkii waan seexday subaxii dhiig badan ayaa iga daatay ugu dambeyn hooyo ayaa la oroday isbitaalaa la geeyey waxaa la yidhi gabadhaan caloosheeda ilmaha ku jira halkani waa hooyada qisooyinka ahiigsi lambarwan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareey asxaabtaada ha iloobin beejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka oo anigoo ah subar carab qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada boosaaso waxay dhahday waxaan ku dhashay isla magaalada boosaaso nolosha yaraantayda anigu waxaa isoo koriyey aabbahay iyo walaashay iga weyn qoyska qaarna way iga weynaayeen walaalahay qaarna way iga yaraayeen hooyaday waxay ku maqneyd qurbaha oo dhowrka bilood ama sanadkii mar ayay noo imaan jirtay waxay nolosheena sidaa ahayd oo anagu hooyo aan dhihi jiray gabadha iga weyn oo iidana soo korisay uu waqtiga socdo waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu aabe dhammaanteenan iskee waco una dhaho dhammaantiina ogaada maanta wixii ka dambeeya gurigan waxaa imaanayso eedadiina anigu xaaskayga iyo caruur walaalihiina ah cid hooyo u sheegi kartana ma jirto ayuu igu yiri anigu dhammaanteena wax telefoona maanaan haysan maalinta ay soo wacdo ama habeenka ay soo wacdo telefoonka aabbay soo wacdaa dhammaanuna lagu dhiibaa wuxuu yidhi cid arrintaani hooyo gaarsiin karta ma jirto aad baan u yayareen anigu dugsiga qur-aanka ayaan dhiganayay waayaha ayaan dhahnay subaxii aabe wuxuu keenay xaaskiisa iyo 4 caruur ah oo aabe uu dhalay oo maaragtay midka ugu weyn aniga isku facaannahay oo ilmo waaweyn ah oo maaragtay da ahaan 10 jir ah waxaa halkaa ka bilaabatay noloshii caqabadda ugu horeeyay waxay ahayd maamulka guriga awal waxaa ahaan jirtay walaashay iga weyn oo naxnaanayn jirtay oo runtii aan dhammaanteena hooyo dhihi jirnay oo si qurux badan noo ilaalin jirtay waxaa bilaabatay inay isku qabsadaan maamulkii guriga ugu dambeyntii aabe walaashay wuxuu ku yidhi udaa waa hooyada labaad guriga iida ha maamusho wax alle waxay suubi idin dhahdo oo keliya suubiya way qaadatay gabadha walaashay ahayd runtii nolosha waxaa inoo bilaabatay noorar cariiri ah dhammaan lacagaha gurigaas bishii hooyo ayaa soo dirto hooyana ma ogo aabe xaas kale uu qabo
إن جوري قال كياني يعرور وآب حاس كان كلا كذا لي جوري قال إني جوعان أنا عندنا ما أنت أنا مش شيء كرتين أيان الله هاي آب أنا وحوى هاقف آد أكلل آد أنا أقول بغجرني عد هواي وشيء جسم مجرين مر والبا أنا هواي لهاد لينه وحنا كلهاد لينه تلفون كآب آب أكو أجوب هواي وحوى مش شيء كرتين وحنا نقول باللعبات هاي عدد آد أتربضن سيدا إن شاء الله جوري قال حرو وجهن وقوم نخونين سيدان guriga umaamuleeyney oo walaashayna wax alla wax harabna inoo kari jirtay noloshoodeen way isbedeshay waxay bilaawday ay dadeenay inay cadaadis weyn ay nasaarto habeen habeenaha kamid ah walaashana ugu weyn ayaa aabo waxay ku dhahday aabe ilmahan hooyadii ayaa iga tagtay walaalahay waxaan u xanaaneyn jiray sida ilma loo xanaaneeyo sida ugu wanaagsan laakiin mudooyinka ugu dambeeyay sida aydunu u keentay waxaan dareemaynaa guriga in culays badan aan ku qabno saas daradeed waxa rabnaa aabe anagu dheri gooni ah in u gurigeena noo yeesho sababtu ugu weyn waxay tahay aniga walaalahay waxa la waxay jecel yihiin ayaan u soo bin jiray walaalahay dharagtooda iyo gaajadooda waan ka warqabi jiray laakiin hadda eedo anaga oraashinka karineyno way nagu maamusha maalinta wax la karinayo ilaa iida ay sheegto lama karin karo ilmaha walaalahayna noloshaas umeena baranin aabo waxaan rabaa in dheri gooni ah walaalahay anigu gacantayda ku ogaado aabahay wuxuu yiri ma soconayso tani waa hooyadiina labaad wax walba waa la hagaajinayaa laakiin dheri la kala bixinayo ma jiro hadalka aabe aad baa u adkaa in laga hor imaado waxay nolosha socoto ugu dambeyntii walaashay iga weyn iyo ma aragtay eedo dhibaato aad u weyn ayay isku qabeen walaashay si gooni ah dhib iguma qabin walaashay mar walba waxay ka xanaaqaysay sida ay noogula dhaqmayso ugu dambeyn waxay bilaawday eedo inay nooga canqaado inay disho na garaacdo na silciso wax walba ay noo xisaabto dilna ay noogu darto xirfaadkii iyo silcil isku qabay ee Suudeen ayaa waxa dhacay maalin in gabar walaashay ah ay suxun u dishay eedo walaashay weynay u adkaysan weysay sidaas ay isugu dhaceen eedo ii maaragtay walaashay arintaas waxay noqotay arin buuq iyo khayla aad u tiro badan ugu dambeyntii eedo iyadoo careysan ayaa aabo wacday waxay u sheegay karto ayaa u sheegtay habeenkii aabo oo waxa yimid aad u careysan gabadha walaashay ahayd ee weynayd ee mar walba dhibaatadeena ka danqanaysay ayuu aabo wuxuu u garaacay sida qof ficiiso kale dhammaanteena waan ooyinay aabo waa dilna dhahan aabo ilaa uu ka daalay oo maaragtay gabadha walaashay xaalad kale ee gashay aabo wuu garaacay iyadoon waxba eena suubinin oo keliya ay dhahaysay eedo ilmahan guriga ugu timaaday ilmahan guriga hooyadood ayay joogaan ilmahan waad cadaanan kartaa oo waalid ayaa u tahay laakiin inaad ilmaha iska disho meel ebera aad ka maagto wax fiican maaha ilmahan aad u danaaninaysid iyo ilmahana waa isla dhasheen oo hal aabba ayaa dhal waa ilmo walaala ah adiga maanta baraayo uqdad inay kala galaan mar walba ilmahan dartooda markaa u dishi ilmihii xataa waa isnacayaan intaasoo keliya ay walaashay dhahday buuq iyo qeyladii meeshu ka gaaray laakiin eedo aabba markay u sheegtay aabba isagoon wax xabsani uu gabadhii walaashay aa dilay runtii walaashay si xun ayuu aabba u garaacay aad bay u carootay walaashay habeenkii sidii aan ku seexanay subax markuu waaga baryey ayay gabadha walaashay baxday dariska ayaa tagtay waxay dhahday aabba i dilay bal hala ii waco dariskana hooyo aad ay isugu fiicnaayeen sidii hooyo walaashay ku wacday ee ku tiri hooyo anaga waa dhimanay xali waa la i dilay oo maxaa lagu dilay hooyo aabe islaan uu qabo ayuu guriga keenay oo afar caruurna wadato oo aabo uu dhalay wuxuuna yidhi cid u sheegi karta hooyadiina ma leh wixii xilligaa ka dambeeyey anaga hooyo dhibaato ayaa noo bilaabatay gurigiina lagu gumaysto nala rafaadiyo ayaa halkii noogu bilaabatay ugu dambeynna eedo dhibaatadii ay ku sii waday ilmihii markaan kala hadlanay aabe ay ugu dirtay xale aabo ilaa uu ka daalo meel ii fiyo ma leh hooyo wuu igaraacay nin waxay ku tiri waa yahay anigaa soo wacaya aabaha adigooda gurigaaga iska aado walaashay guriga imaatay ugu dambeyn hooyo aad u caraysan ayaa waxay soo wacday aabo waxay ku dhahday hadday caawa seexato gurigaas naagaad qabto beritool inaad tigid soo goosanaya aan imaanayo ogow wixii kalena ani adi waan iskee dambeeyaan runtii hooyo guriga iidaa biilaysay aabe waxba muunan qabanayn subax inuu iska baxo ayuu habeenkii imaan jiray wax walba oo guriga ku baxo hooyo ayaa dhiibi jirtay wuu ku qasban yahay aabe in ma aragtay uu ka saaro gurigana hooyo ayaa leh oo dhistay oo gaday ugu dambeyntii isla maalintii reerkii waa nalaga kaxiyey anaga nolosheeni sida caadiga ayay ku soo noqotay laakiin aabe wuxuu yidhi ciddii sheegtay ayaan rabaa laakiin anaga cid sheegto waa la waayey in walaashay weyn ee hooyo la soo hadashay cid u sheegto aabe waa la waayey aabe iyo hooyo caradoodii meel aad u weyn ayay gaartay heer in gar la galo ayay gaartay hooyo go-aan waxay gaartay in aabe ayna soo wicin wax biilahay usoo dirin
بيلك ولا شيء يجوين أيها هاي أصول درجتي لح بلاد أيها هاي أبى أدوك العرسنا لكن أنا ونفس أنا هلاي أقولي جاني مرحلة دي سي عادي جاي كسر نقطتي لح بلاد كدي بهاي أيها إماتي هاي وحيد هذا ميل أنا صعد ملأ المهجة أنا جا هاي سنة نلا شيء أيها هلك كبلاوتي هاي ذيني أنا لا نلا القروح بدن أو فرحة كدي بهاي مرك إماتي أنتي أبى أيها أيها لك جلي أقدام بنتي ولا حليه سدي ما ركتي هاي يا أبى ay mar ta koodan walaay marna xaga uu aadi jireerkiis kale uu aadi jire marna inta uu iimaan jiray waxa nolosheena socoto ugu dambeyntii walaashay iga weyn ayaa nin soo doontay waa la guursaday nolosha marba waxay socotay oo gabdhahiiga waaweyna la guursaday waxa jiray tukaan xaafada ku yaalay oo mar walba an adeegu ka dooni jiray ninka tukaanka lahaa mar walba aniga adeeg aan ka doono oo lacag aan seera wuxuu leeyahay wax lacag ah isiinin waan soo baxaa hooyaan u imaada hooyo ninkii lacagta uu diiday lacagta waa tan hooyaa bixi jirtay oo lacagta u geyn jirtay waxay sida ahaato maalin maalmaha kamida anigoo iskool ka imaaday ayaa waxaan arkay ninkii tukaanka oo guriga joogo oo aabo la fadhiyo ugu dambeyntii habeenkii ayaa aabo ii waxa uu yiri gabadheeda waxa ku soo doontay ninkaas sida ogow waxa ku dhahay aabo aniga ninka ma rabo nin iga weyn waa markaas aniga gabar soo bixayso 16 jir ayaan ahay isagana da ahaan markaas nin 25 jir 27 jir amal waha waxa ku dhahay aabo aniga ma rabo barashadii daan wata haddana mar labaad ayuu ninkii soo noqday mar saddexaad ayuu soo noqday ugu dambeyntii hooyo ayuu aabo wuxuu ku yiri gabadhaada la hadal ninkaas saddex jeer ayuu maartay gabadhaan u soo noqday waa nin wanaagsan oo shaqeysto noloshiisana ay wanaagsan tahay wax ka maqan aanan jirin markay gabadheena kor iyo hoos mustaqbal iyo nolol ay u joogtaa iyadoo yar ayaa fiican maartay in la guursado gabdhaha kale waa aragtay iyo waaweyn ayaa la guursaday marka gabadhaan idoo yar inoo la guursadaa fiican gabadhaada la hadal intay hooyo ila hadlin ayaa hadan aabe wuxuu igu dhahay gabadheeda ducadeeda hadii aad rabto ninkaas saddex mar ayuu ii yimid aabe ma celi karno ducaan ku haya aabe macaan ogolow hadaa ducadeeda rabto hadii aad habaarkayga rabtana aabe waa adiga mid ku gooniya laakiin waan ku farxay aabe hadii aad ducadeeda rabto ogolow duco waalidan ku wada anigoo haye ii maya dhihin hooyaa ii timaad hadane waxay igu dhahday hooyo aabaha qof weyn waaye wad ogtahay aabaha dhiig karisan korna uu qaba hooyo macaan waalidka duca laga reebtaa aabaha markii saddexaad oo loo imaanayo waay hooyo kulley gabaraa tahay nin ayaa ku guursanayo adoo ducada aabaha wadatid hooyo macaan ogolow waxaa ku dhahay hooyo aniga xaqiiqad haddaan kuu sheego hadda guur ma rabo waayo hadda noloshayda waxba kama aqaana guurka hooyo waxbarashoa rabaa inaan ma aragtay meel fiican ka gaaro hooyo maa iga daysaan gabadheyda adigoo lagu qabo hooyo waxbaa baran kartaa ugu dambeyntii waaye han dhahay ducadii waalidka ayaan doortay adigu ninkii waxaa la yidhi gabadha diyaar waayey soo diyaari ninkii wuu soo diyaariyey reerku lacag u keenay halkii aroos ka dhacay oo anigu aan shaqo ku lahayn aan ku faraxsanayn laakiin go'aanka waalidkayga inaan qaato keliya oo ducada aan helo oo keliya aan u yeelay sidii aan ku aqalgalnay waxay noo bilaabatay nolol runtii saddexda bilood ugu horreysay xoogaa nolol iska roon ayaan ku wada noolayn saddex bilood markii la gaaray aniga uur ayaan yeeshay runtii waxaa ii bilaabatay nolol cariiri ah waayo gabar yar oo 17 jir ah uur yeelatay qof aanan u naxaynin intee laga haya aanan dhahaynin habeenkii markuu imaado habeenkii dhan aan ma tagay hal mar xataa inuu soo kaco sidee lagu hayaa aanan idhahaynin subaxii uu iska baxaayo waxay igu noqotay nolosha mid cariiri ah uunan aqoonin war gabadhaan waa yar tahay way xanuunsan tahay keliya haddii uu ku soo damco oo keliya aan naag u tahay inta kale wax dirnax aysan lahayn maalinlan waxaan ku dhahay adigu ninkeygaa tahay da ahaan aadan kaaga yarahay reerkayga saddex maraa u timaaday anigoo ducada waalidkayga ah yeelay ayaan ku ogolaaday sidaasaan isu guursanay maanta laba qof oo xaq isku leh ayaan nahay shalay gabadhaasaan jeclahay aan rabaa waxaa dhahdaba calafka ilaahay uun iskee daray gabar yar oo adigoo uur ku leh xaaskaaga ah habeenkii oo dhan ma tegayso aadan hal mar inaan soo kacda xataa xanuunka ila qaybsanaynin aad ii naxaynin habeenka aniga damaca uu ii kaa soo galo oo keliya aad ii imaanaysid macnaha qalbi naxa kugu yaala miya aaway gabadhaa waa jeclahay jacaylkii shalay aad shalay reerkayga saddex mar ugu soo noqonaysay aaway maantii oon dhibaataysanahay adigu uuraan ku leeyahay haddana aadan ii naxaynin maxay tahay masaragga oo dhan ayaa sidaana markaas wuxuu igu dhahay oo gabar walba oo uur yeelata si aanay u rafaadaa
تن وحوين معها حنون قف إسبتال لوجين معها مركز أنا كلها إسبتال كوه حكوي حاس كاجدًا وهبينك إني متجيس عق كجرت بنان كفرديس أدار كيسد هذا سكجي فنيسد هذا هالمرحلة هذا إيشو كعينين أما مركز قارة أمشي نحكي سوق إلى إلى هذا كالي نلك يقدمي هذا جو أركاي حالة ده أنا كجرو حتى إيشو كعاد إسكده حتى نلك إسكدمينين إلى هذا كالي نلك يقدمي مركز سوق حيو كلها حالة ده نجور والبقى يا مرته إن الجلعة إسكده إيشو ناق هذا النقاط تن حنون ما أنا أور والبقى ولا قادة أي رفات كالله مرا هنا جت جاي رنتي حد رأي ميسا جبر يرو أور له قف أنا حريصنا يا أنا جري رنتي حد رأي مكره جبر دي يدا ير أور قادة والله أنا حريصنا وعي أي حد رأي مكرت ما أنت وحنا كشيء كين عيو وسكسي أت كيستي وحين الله شو صعته أور كي جت ضوب بلاد أيو جاري حوا مر كان ضوب بلاد جاري أي نفسي أو رشين كإن العون كره أم بالله أول رشين كمعون كريم وحنا حريصا يوم موجنين أنا جاي كذا أقولي حقيقة حارشين كأكرنا إنه يدي باي هذا واجبات كي جاي نجذنا لكن إسقى إموسن حريصين وحيس ذا هاتو تضوي بلاد مركان جاري أو أن في سي أيها هبين هبينها كم ذا رنتي وقت دم بها بينه أيان وذا ضاد مي وحن وذا ضاد نبا أول ويقو قيلين جري إمن حريصين جري لكن عاوة وكدوا بنا ذا بينه كله جعان قاد ويجعان قاضي ويدلي ويقرعي وحان لايه هاي أورس دوا بلاده وحان ساس أفرية سريرتا ساس إنه إيسو قاضي ودول كي ولفتي وحان قالي حالات والله أنك شي كين كرين ماشان كرفانا يا إيمان حريسانا اسم الله هاي حتى محاقي هاري أديقا دي شي قبلي هبين كي ودوان رفانا يا صبحي ماشان إيما يالفالي نحريس لآن أيان أول كجوغي لكن هدا وحي بلاواتي قراعد هدي أن سي جوغني ولي قراعايا المهي أول وإيدة دقائق جرين لكن هبين كيوضن وحلق دقائق ملاهين علوشنا آذي يحنون يسي سيديان أنا بقو آنكو قاتي وانصوب بحي صبحي حفظ دهو يعيمت وحكو دهي هويو شلي دعائي شكتين وان قاتي دعا ديني هوي رفادي دباتا أيان كنو لهي هوي قريقاس سيدي حدي بلود اوغو هري سمي انت كلا رفادي دباتا ايان كنو لا هوي وان ساقدو القادنا ايو حنده هاي والد كاقب هدي دعاني كان كوسية دعا ده هذي اسكفيرسو هوي نحريس دارو ان لسكو نحريسان اينين هذا الوناكسان آن انجرين هبين كيو دان اما تقا ايو ان رفادا اي هال مرحطا ايو لهي نسيدي لغو هايا وان ساقدو القادنا اي لكن هوي حالا ين راه اسكو مكينين حالا يودن وي قراع اي وقدم بين سريرتو ايقا صوتو اي هوي علاشة وي حنونة يساع المهنة الأرغاغة ويجوجي شالا إذن كاد دعاني كاي قدري هوي ماشاس نولا لك مسوى صعوتو هوي نكاس أنيقو مربو مركاسي هوي أدو عاروتي ودريمي كرتا هوي واحد الشي دي أين دريمي كرتو حنونك أولي هاي قبرير أو أورلي وحيقو دهد هوي آبها ها إمادو بل قريقاق جوك هبينكا آبا موسان لحين حافظان وريركي سكلا أيو لها habeenki kale ayuu yimid wan salaam ka soo guuri oo hadda ma imaatay maya ku dhahay aabe shalay ayaan imid oo xali waan saaxiday guriga maxaa dhacay uu yiri aabe hooyo ayaa wax walba ku sheegaysan ku dhahay wuxuu yiri adiga ii sheeg maya ku dhahay aabe hooyo ku sheegaysan qiiq waxaan dareemayaa xanuun saayida hooyo iyo aabo ayaa wada hadlay hooyo wax walba oo dhacay ayaa u sheegtay aabe wuxuu yiri dib male guriga hanoo joogto isaga iman doono markaas arintaas la weydiin doona hadda gabadheena hadalkeeda kaliya ma qaadanayno anigu habeenki waan saaxiday subaxii ليك بدن عيا يقعد هاتي، وقدم بين هاي عيلة أرضي سبتالا اللي جي، وحالي يركب بدن على شهد إلمه كجري وكل إنتين، حنون كله، مروج كله، وحي هذا رين هذا حنون بدن، إجا ما ورقابه، إما صوين، غير كم مسور هادين، وقدم بين هاي أيا وحي وعلى أبو، كل هذا، سبتالا جوجا قبلي وحالي يري إلمه وكل إنتين، نكين سو مر هادين قبلي هسوجينه، نكى وع أبا وعي حكيري بالقبل هذه آوي. way ka soo tagtay yiri shalay wad ogeyd in gabadhan saddex maraad u timaaday ee iiday ku diidaneed ugu dambeeyna anaga ducadeena ay kugu soo raacday wax walba aan soo bisay xataa gabadhii ina ka daba imaato ama ay soo wacdo wax weyn may kula noqotay markaas yiri aabe waa mashquul sana markaas ay yiri gabadhii aad dishay isbitaalka taala ilmihiina way ku dhinteen si degdeg ah isbitaalka u tag sidii ku imaaday isbitaalkii hooyo aabe soo waa wuxuu yiri isbitaalka wax buuqa ku kicinin hala hadlin arintan waa laga gartami doona لكن هذا
wixii dhaqaatiirta ay rabaan iyo sida ay rabaan ha loo yeelo. Ugu dambeyn waxa la yiri gabadhan ilmaha way ku dhintay intii la sugi lahaa waqti ilmahan ha laga soo bixiyo. Waa xanuun murugo ah in adigoo yar nin lagugu qasbo, haddana uur aad yeelato, haddana ilmahaagii isla ninkii shalay ducada aad maarat ku soo raacday, haddana isagii ilmaha gacanta ha ku dilo. Runtii waa dhibaato, inta badanna waa dhibaato haysata bulshada Soomaaliyeed. Waayo mar walba ragga Soomaalida qaarkood dumarka oo uur leh ayay u gacan qaadaan. Ugu dambeyn gabadhii waa la daaweeyaa, ninkii guriga loogu celiyaa. Nin walba oo ubadkaas dilo, haddii sharciga la geyn lahaa ama haddii la xukumi lahaa, ragga Soomaalida gabar uur leh ma taaban lahayn. Runtii waa dhibaato weyn oo haysata qoysaska Soomaaliyeed in gabadha iyadoo uur leh la dilo, aana la isku raacanin oo la dhaho ninkan isaga awalba ilmahan lahaay iska dhaaf oo sidii loogu xaajoodo. Sidii ilmihii laga soo xaaqay guriga la ii keenay gara loo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga qaladkan waan galay, gabadhayda waan jeclahay, waxbaa si iga ahaa, arrimaha igu furnaa, ha liga raali noqdo, xaaskayga waa jeclahay, ha lii soo celiyo. Kadib aabu wuxuu dhahay anaga shalay si sharaf lahaan kuu siinay, gabadhan iyadoo ku rabin ayaan kugu qasabnay oo faraha kaa saarnay, inaad disho ma lihid, gabadha inaad dhaqatid oo keliya ayaa leedahay, hadday ku anfici weyso gabadhayda gacanta iga soo qaba ii keen, waa ku siinayaa fursad oo mar labaad ah. Laakiin mar dambe haddaa gabadhayda ku dhiisho, xaqiiq waxaa aniga adiga meel xun inay naga gaarayso. Sidii ballan lagu galay anigaa la ii yimid, waxaa ku dhahay aabe aniga shalay ducaan qaatay, aabe macaan ninkii ubadkaygii caloosha ku jiray dilay, aniga beri ima dhaafay uu idilayaa, aabe macaan ma rabo ducadaada shalayaan qaatay, meesha ay dhigtay waa ujeeddaa, aabe waa ku baryayaa ninkaa madaxayga iga soo qaad. Wuxuu yidhi aabe shalay ducadeedaa qaadatay, kuma qasaarin oo dhibaato maanta kumaysato, isagaa ubadkiisa dilay. Aabe macaan weli ducadii ayaan kaaga dhaganahay, gabadhayda waad ujeeddaa da' ayaan ku jiraa, gabadhayda waan xanuunsanahay, hadalkayga qaado. Ducadeeda yeel, ilmahan kugu jeclahay aabe macaan, haddii aad ducadeeda rabtid aabo, qof ducaysan dhibaato ma arko. Aabe intaan kugu dhacdan wax kuu qoran u ahaa, ninkaaga wuxuu leeyahay xaaskayga waan jeclahay, mar dambe ma xumaynaayo. Aabba anigaa kaa ballan qaaday, mar dambe haddii uu ku xumeeyo, aabba anigaa madaxaa kaaga qaadaayo. Laakiin aabbo ducadayda qaado, waan ku baryayaa aabbo gurigaaga ku noqo. Waxay igu ahayd arrin culaysigu ah, laakiin mar walba hooyaday iyo aabbahay ducadooda iyo hadalkooda ma diidi karin. Waayaha ayaan ku dhahay, anigoo qalbigayga ku qanacsanayn ayaan gurigii dib ugu soo noqday. Laisma weydiinin ubadkii caloosha ku jiray uu dilay, keliya ninkii ubadkii dilay ayaa haddana guriga laygu soo celiyey. Qalbi ahaan kuma faraxsanayn, duco waalid oo keliya ayaan ku socday. Shalayba duco waalid ayaa maalintii gurkiisa ku ogolaaday, haddana mar labaad duco waalid ayaan guriga ku imid. Runtii qalbi umaanan haynin, laakiin gabar waxaan ahaa mar walba hadalka waalidkeeda maqasho ee gurigeeda dhaqato. Runtii maalmihii hore xoogaa isbeddel ayaa ka muuqday waxay nolosha socoto. 4 bilood kadib uur ayaan yeeshay, alxamdulillaah. Runtii haddana tabtii dhibaatadii rafaadka ayaa ii bilaabatay. Uurka waxaa jira dumarka qaar aad ugu dhibaatoodo, aniguna kuwaas ayaan ka mid ahaa. Dhibaatadii markay ii bilaabatay, sidii oo kale wax naxariisa kama helin. Hooyadii kheyr Allah siiyo, mar walba way iga warhaysay, way soo wici jirtay, waayo waxay ogeyd in shalay aan uurkii hore ku rafaaday. Runtii hooyadii ay caawin jirtay, mar walba ii imow idhihi jirtay, ii imaan jirtay, laakiin isaga runtii wax naxariisa kuma qabin. Agtiisa ayaan kuma tegi jiray, ku rafaadi jiray, wax naxariisa muusan muujinin. Waxay nolosha socoto, hooyaday idhaahdo sabar. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa guryahooda sabar ku joogo, adiguna hooyo iska sabar. Mar walba ducada waalidkaaga fiirso, aabbaha waa qof weyn, ducadiisa kaliya fiiri. Waan iska sabraaye markii uurkayga 8 bilood uu gaaray oo bil kaliya uu ii dhiman yahay, ayuu haddana habeen wuxuu damcaa inuu gacan qaado. Markaan arkay inuu idilayaan ka orday qol ayaan ka galay, qolkaan isku soo xiray. Wuxuu qolka albaabkiisa joogaba waa 9 saac habeennimo. Markaan arkay inuu qolkiisa galay ayaan albaabka iska soo furay, oradan soo qaaday guriga aan deganahay iyo hooyo iyo xaafadooda. Runtii in cabaara ayaa u dhexaysay, laakiin in la idilo waxaan ka doorbiday in 9 saac habeennimo aan guriga hooyaday iyo aabbahay aado. 9 saac habeennimo ayaan mugdiga soo qaaday,
waayo ninkan wuu u bartay inuu i garaaco shalay ayuu ilmo igu dilay maantana ma rabin 9 saac iyo rubi ayaan guriga hooyo imid albaabka u soo garaacay aad ii ka unaxsan waa laga furay hooyo waxay tiri bismillaah saacadan maxaa dhacay waxa ku dhahay hooyo anay isaga wax yaraan wada murunay inuu i gacan qaado ayuu rabay qolaan isku soo xiray caawadan qolka ayuu ii taagnaa oo ii dhaaranayay markuu qolka kale aaday ayaan albaabka iska soo furay sidaasaan ku soo orday hooyo aabba ayaa ka soo kicisay waxay ku tiri shalay adigaa duco ugu daray mar labaad adigaa duco ugu celiyay haddana balaan aragna waxaa suubin doonto gurigan kulley adigaa lagaaga dambeeya laakiin waxaa kuu sheegayaa 9 saac iyo rubi waaye gabadhaan saacaddan socoto wixii keenay inaad dareemi kartaan u malaynayaa aabba muusan hadlin wuxuu yidhi guriga geli ee seexa aabe waaga hanoo baryo waaga markuu baryay aabbahay aad buu u carooday noloshayda ma arag aabbahay siduu u carooday maalintaa subixii isagoo caraysan ayuu wuxuu wacay ninka odayaashiisa wuxuu ku yidhi waxaa idinka rabaa intaana duhurka la gaarin in gabadhayda madaxeeda la ii keeno haddii la ii keeni waayene wixii dhaco anigu shaqo kuma lihi runtii aabbahay wuxuu ahaa qof aad u xanaaq culus dadkana aaday u yaqaaneen waa isku wada yimid odayaashiisii anaga odayaasheeni dhan walba laga maray aabbahay wuu gardhigtay wuxuu yidhi ma gabadhayda inta la dilayaan sugaya shalay ayaan qaldanaa oo gabadheedoo yar aan ku aaminay ayay ka soo tagtay oo ubadkii uu ku dilay ayaa haddana dib ugu celiyey mar labaad gabadhayda in la dila marna ma qaadanayo waad xasuusataan shalay markaan raacinay waxaan ku dhahay war haddaad dhaqan karin gabadhayda ii keen jirkeeda adigu ma lihid dilkeeda adigu ma lihid dhaqashadeedaa leedahay maantay wax kale ma rabo gabadhayda madaxeeda ayaan rabaa haddaad diidaan meeshaan nafaa ku go'i doonto meel walba la maray ugu dambeyn sidiiyuu madaxii aabbahay iga soo qaaday ninkii wuxuu yidhi aabbahay haddii aan nin garasho leedahay gabadhaas uur ayay ku leedahay xaqay kugu leedahay soo sii ima dhibaaya hal cunug anaga gabadhayna haysan doonno ma xanaanaysan doonno adiga wuxuu yidhi haddii ay dhasho aniga cunugeyga caanihiisa waan la baxay halkaas ayaa maartay guriga hooyaday ku imid alxamdulilaah ugu dambeyntii ilaahay gabar ayuu i siiyey nolosha ayaan iska watay waxay noloshu socoto alxamdulilaah aniga hooyaday tukaanay furatay ayaan waxaan bilaabay hooyaday inaan caawiyo waxay noloshu sidaa ahayd runtii waxaa jireen dhalinyaro badan oo ila soo xiriiray laakiin runtii aniga dhaabac wuxuu isoo gaaray anigoo aad u yar nin walba oo wax yar aan la socdo runtii aad baan ugu baqaa waxaan ku dhahaa walaal igaraali noqo ani aad ima sii wada socon karno runtii anigo hooyaday aad baan u sheekaysan jirnay wax walbana u sheegi jiray waxaa ku dhihi jiray hooyo nin walbo ani aan barto da yar aan la socdo hooyaday ayaan anigu marka sirteeda u sheegi jiray hooya waxaan ku iri hooyo hooyo waxaan isku arkay wiil walbo aan isbaranno oo muddo yar aan isla soconno aniga ayaa ku dhaho ani adiga walaalow raali noqo ma sii wada socon karno hooyo markaan wiil cabaar la socdaba runtii hooyo way iga hor imaadaa oo dhibaatadii igu dhacday ayaan soo xasuustaa saas daraaddeeda hooyo anigu nin dhan xiriir waan la soo billaahay markaasay waxay igu dhahday hooyo horta ilaahay talada saaro hooyo ragga soomaalida dhammaantooda ma wanaagsano dhammaantoodana ma xumo gabadhayda ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan oo kayr qaba inuu ilaahay kula kulmiyo ayaan hooyo ilaahay kaaga baryayaa hooyo ilaahay talada saaro mar walba aad tukato ilaahay bari laakiin hooyo ha quusan waayaha ayaan ku dhahay haddana wiil kalaan isbarannay go'aan waxaan ku gaaray marka wiilkan inaan wada soconno waxaa dhacday wiilkan in aan hooyo baro hooyana aan dhahooyo ila fiiri kadib aniga wiilkii in muddo aan wada soconnay waxaan cabaar wada soconnayba waxaa dhacday in wiilkii aniga aadan isugu fogaanay oo aniga xataa aadan u jeclaaday ugu dambeyntii wuxuu idhahay waxaan rabaa inaan ku guursado waxaa ku dhahay walaalkayow gadaal noogu dhig aniga guur aad baan ugu baqaa waan ku dhibaatooday waana ku rafaaday saas daraaddeeda runtii qof wanaagsanaa tahay anigaba waan ku jeclahay laakiin waxaan kaa codsanayaa in cabaar ah inaad guurka gadaal igu dhigto wuxuu dhahay maya ragga isku mid maahan anigu diyaar waxaa u ahaa inaan mustaqbal iyo nolol kula yeesho ugu dambeyntii waayahan ku dhahay hooyo ayaan la wadaagay waxay ku dhahday hooyo ilaahay talada saaro nin ku dhahaya mustaqbal iyo guuraan kaa rabaa kolley waa rajaynayaa dhanka wanaagaan ka fiirinaynaa hooyo markay dhahday iska ogolo oo ilaahay talada saaro kadib waxay ku dhahay bishaa markay dhammaato ayaan waxaan rabaa inaan reerkii kaa soo doonto waaye ayaan ku dhahay hooyo ayaan u sheegay aabbana waa loo sheegay kadib waxaa dhacay bishii iyadoo gabagaba marayso hooyo hooyadeed ayaa aad u xanuunsatay
ومجالد هرجيسة دجنيت هاي وصاب حضي هاي ذات أي أدي هرجيسة دجنيت أي إن مدة مجالد هرجيسو إسبتال كل جرتي وقطن بنتي بح جيريوتي أيه جيري ذا أيه وسيد حمالك سو ريجتي أي سجن وأجي هاي إن أيه أدي متي أي ما عرفت وحوجوري وقت قبل أنت ولا جاري ريرك وشج أضيعلن صو وذنا مركز عن كل هاي هاي ومقنت هاي وهرجيسة أيه جرتها أيه أيه أدي متي بل سوق انت هويك ايمانيسو وحي يقول لها ما يتاسور قال ماها اني هو سو ديار غروي اباها سو ما جوغها ا وروحان كدا اني ابيهي و جوغاي لكن هويا او مقن او تعسي انو تالا انغا ايي مالنتي سدخاد واي ولالو سوق انت هويك ايمانيسو اني اسغي ميشان كومرنني وخا كدا هي ما سور قال ماها تاس منا دعيسو ان ماركت هويدي او مقن او تعسي او تالا او هويا هويدا دمتاي اييدينا مروغ نو تالا إن عنده هو نيكي صدونا نهاية أديار هي أديال هلا كير تام سورو بس هوي ذي هاي ما تو ولا لو دو قادو أنا اسمه شان سجد عني أو حوجا بوق يخيله أسبوع يجا أمسنا كدي بو يصوع عي وهاي هو يقول هاي أنا قرنتي أذان كجعل هاي أذى قرواينا نورال المستقبل كله يشوع إيه واسك سوقينا هوي وهاي هاي أنا قده هاي كدي بو حال عضي إن هوي أيه تحسيد ذي صار ما تي كدي بو هوي إيشان نقطي مجال ذي دي بو صار نقطي وأوشي يقول حن قده هاي هذا هوي ويجوكتا أبو جوجا هذا أنا قد ديار واي هوي أبو أشيك راه أشيك أيوة قلها هاي أوكي هوي أبو أشيك ديار أيان أون هاي وحي قلها هن مالين تا وإيمان أيه هنوس أشيكه وان وعي وحن قلها هاي أبي هوي وان أشيك أي وحن كاربنا مالين تا إيماني سنا نوشيك تيد سلقو قد ديار قرو أوكي واي هوي غير أنا كوس أشيك أيه أدي قلها بمن مالين كدي أيوة حي قلها هاي هوي أبو أشيك قلبت جمعها أي الله إيمان أيه مركز مالين أحد أيه هيد way ayaan ku dhahay waa u sheegay galabta jimcaha ayuu iimaanaaya ogu dambeyntii wuxuu isoo wacay galabta qamista jimcaha la sugaayo isagana wuxuu ugu dhahay arina jirto waxaan rabaa in reerka u sheegto oo la joojiyo waxa kugu dhacay arina haysato yiri rag ganacsi naga dhaxay ayaan isdagaalnay waa la yidhaarinaya in la idilaar raba gadaal igu dhig arintana iska xalinaya way ayaan ku dhahay aniga naftayda walwal badan ayaa i qabtay way qof aan jeclahay guur ku balanay oo waa la idilaaya dhahay hooyo u sheegay waxa ku dhahay hooyo wilki arintaas aad qabsatay raga u dhaartay arintaas aad gartaas la gali doona hal isugu yeed waayahay ayay u dhaheen hooyo aabo waxaan bilaabay salaad walba aan tukado ina ilaahay u bariyo murug ugu dambeyntii telefoonkiisa ayaan waayo telefoonki ayuu densaday waxay qabatay murug qofaa jacayshahay guur ku balanteen oo ku soo doonanayay oo hadana markii ugu dambeysay ku yiri raga ay dhaartay oo wa ku dileenay dhaheen hadana telefoonkiisa uu dansan yahay waa walwal kale runtii mar walba waan wacaa muddo isbuuc ah ayaan waayay ugu dambeyntii isbuuc kadib ayuu lambar kale iga soo wacay wuxuu igu dhahay anigu waan xiranahay xabsi ayaan galay rag ayaa i xirtay lacag ay igu nabeen ii soo duceey arintaas odayaal ku jiro in la soo deeyo arjeenaya ii soo duceey way ahan ku dhahay hooyo u sheeg wax ku dhahay wiilka xabsi ugu jira lacag lagu nabey hooyo macaan aan u duceyno wallahi hooyadey way u duceysa ani waa u duceya salaad walba aad tukado ilaahan u bariya ilaahay oo ragaas ka soo fur murug ay hayso waxa sida ahaato oo aniga aan murugaysanahay mar walba ilaahay aan bariya ilaahay oo gacanta ka soo saar cadawga aan dhahay ayaa galab galbaha kamida anigoo meel kareen ka doontay oo soo socdo ayaa waxaan arkay baawurkiisa waxaan is dhahay walaalihiisa iyo asxaabtiisa ma wataan hadaan u istaagay aan fiiriyay isagii ayaa baawurka wato waxba aan ka qasnayn ninkii waa la idili rabaa xabsiyan ku jiraa lacag aan la igu nabay dhahay aan waxba ka qasnayn وكنا وان وعاي تلفونكيسي ودنسي حيغو نقطي أرين معجزة وان آميني واي وان صوب بحي هوايا وإمت وحكو دا هوايا معان أرين هوايا بادان أي أيهي ساتو هوايا ويلكي واتو يغو دهاي حبسيان كجرا لحقال ليغو نبي هوايا وحان أركي باوركيسي هوايا وانو استاغي إساقي أنا إن دها صوصار هوايا وا أركي telefoonkiisa daan wacayna uu dinsan yahay hooyo macaan hooyo ama qof kale ku qaladay qof wax jecel tahay hooyo ama adiga si kale u aragto isaga ahayn wax ku dhaa hooyo maya waana qaana hooyo waa isaga waa isaga waxay qotay wixii jira hooyo macaan way soo bixi doonaan ana xataa shaki ay galay oo ah ama isaga ahayn indhahaaga miya qof kale ma aragtay waa anigiina aan arkay indhaha aan saaray ah shaki ay galay telefoonkiisa wacaa uu dinsan yahay ilaahu rabbi umruktaaniga saar ilaahu rabbi umruktaaniga saar ugu dambeyntii galab kale ayaan arkay meel cabitaan lagu gado gaarigii qiiqdii waa soo socod boobsii waan u imid isagii ku jiro cabitaan sugayay loo sheegay
waxa ku dhahay heblo waa xiranahay niman ay dhaaran rabo xabsiyan ku jira lacag aan la igu nabay waad leedahay telefoonkii aan kuugu garanayayna uu dansan yahay maalin hore waan ku arkay waan shakiyey hadda waa kana ay hortaagane walaalow intaanoo beenaa maxay u sheegaysaa maxaan kaa galabsaday oon kaa suubiyey markaas wuxuu igu dhahay aniga saakaa la isoo daayay markii igu horeysay gaarigayga aan soo qaatay waa sidaan kuu sheegay xabsi ayaa aniga ku jiray oo rag ayaa lacag igu nabay haddana arrintii waa la xaliyey waan soo baxay qofka waa arkay aan leedahay aniga mii anigaa rabeeb galabta inaan xaafadda kugu imaado walaalkay waxbaa kaa qaldan anigu gabar daacad ku ahaanahay gabal shali rafaad iyo dhibaato soo martaanahay waan ku aaminay waxa aad damacsan tahay iyo waxa aad suubinaysid anigu ma fahmin wuxuu gurada gaariga soo kor xaafadda aan ku geeyo sidii ku soo raacay qof wax jecelna waa ahay mar walba iska aaminaya waan soo baxay xaafadda ayaan keenay soo galgudu waan dhahay mayuu igu dhahay aniga waa sheekaysanaynaa qof xabsi hadda ka soo baxaanahay si fiican aan u wada fadhiisanaynaa guurkeena iyo hoosheenina waan ka wada hadlaynaa hadda culayskii wuu iga degay wax yar iyo dulqaado waana ku soo wacayaa waxaan ku dhahay lambarkaaga wuu dansan yahay lambarkaas waa iska bedelo yiri waa kanaa lambarkaan ayaan qaatay hoo lambar ayuu isii anigoo la taagan ayaa wacay lambarkii wuu ii dhacay waayahaan ku dhahay hooyo umaana sheegin waxaan ka baqay hooyo warkaan dhan inaan u sheego ninkii waa arkay haddan saanu u yiri dee waa hooyo inay ninkii xumaan ka fahanto aniguna qofkii qof waan jeclahay waay bal waxaa ku dhahay hadda haddii uu lambarkan ku siiyey waxaa laga yaabaa waxaana u sheegaya runtiis inay yihiin oo daraad qofkaa aragtay qof kaleo baawurkiis wada uu yahay bal hooyo ka qari uma aana sheegin hooyo xaafaddaan iska imaaday waxaan go-aan ku gaaray bal inaan waco haddana kadib waan wacay waxaa ku dhahay anigu mar walba waan ku aaminayaa qof aan aada u jeclahaa tahay si walba ay ahaato hadda marxaladii iyo dhibaatadii soo kama bixin haayo yiri ii dulqaado muddo bil ah balan waxaan kaaga qaadaa si qurux badan areerkaaga kaaga soo doonto qof hadda xabsi ka soo baxaahay guur hore kama geli karo muddo bil ah fursad isii waayahay ayaan ku dhahay laakiin mar walba sheekadaada aan maqlo xaafaddan igu imow waayahay kadib waan wici jiray uu isoo wici jiray muddadii bishi ayaa dhammaatay bishii markay dhammaatay ayaan wacay waxaan ku dhahay bishi way dhammaatay reerka ma u sheegaa oo ma u imaanaysaa reerka mayuu igu dhahay walaalay aniga guur waxaasoo dhan waa iska dhaafay hortaada dad walaalaan nahay adigana hortaa anigana hortay bis waa ani guurdhan waa iska dhaafay waxaan ku dhahay maxaa dhacay mayuu iguri go-aan ayaan gaaray igaraali noqo intaan ka badan inaan wada soconno ma rabo igaraali noqo walaalay adigana hortaada mid kheyr qabta allah kuu sahlo anigana horteeda mid kheyr qabta oo maxaan kaa suubiyey mayuu igu dhahay bis waa go-aankaasaan gaaray igaraali noqo waxaa isoo wajahday murug cusub waayo qofaan jeclaa si dhabahaan u jeclaaday oo aan isdhahay dhibaatadii shalay iyo rafaadkii shalay qofkii kaa bixin lahaa waa kana haddana uu ileeyahay anigii adiga aniga oo shalay arkay in la xirinna aan dareensanahay wax meelaha u marmarinaya le ay yihiin oo been inay yihiin been uu ii sheegay anigoo og ayaa haddana jacaylka aan u qabo mar walba aan fiirinayay oo aan dareensanahay inaan la xirin oo aan dareensanahay waxaan inuu ii sheegay been inay yihiin intaa jacaylka aan u qabaan ugu sabraayo ayuu haddana wuxuu igu yiri walaalay iga raali noqo waxaan qaadan iyo jab aada weyn shalay jacaylka waxba kama aqoonin guur duca ah dhibaatadiisaan soo arkay haddana qofkii si dhab ahaan u jeclaaday oo aan issiiyey inuu igu dhildhilaayo aan dareemay ugu dambeyntii hooyo waxaan ku dhahay hooyo macaan xaqiiqdan kuu sheegaa hooyo ninkii waa la xiray waxaana u dhahay ugu dambeyntii mar labaad ayaan arkay oo aan la hadlo xaqiijiyey warkuu ii sheegaan iska aaminay hooyo macaan ugu dambeyntii bil ayuu ii qabsaday hooyo bishii markay dhammaatay aan ku dhahay haye reerka ma u sheegaa ma isoo doonanaysaa wuxuu igu dhahay walaalay iga raali noqo adigana hortaa anigana hortii dad walaalana maxaan kaa suubiyey wuxuu igu dhahay maya go-aankaas ayaan gaaray iga raali noqo markaasay u dhahda hooyo alxamdulilah dheh maanta ninka saana haddii inuu ku guursado beritoola aa ogaan lahayd beentiisa iyo jiijiidkiisa aa fiicnaale maanta idinkoo xidhiir leh oo banaankaa wada joogtaan hooyo macaan iska sabartan waa adduunyo anigu mar walba ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid kheyr qaba oo wanaagsan inuu ilaahay ma aragtay kuu keeno ayaan ilaahay ka baryayaa hooyo ilaahay kugu aadiyo hooyo sabar adduunyadaa imtixaan iska ah wayna dhammaanaysaa hooyo waxaan waayahaan ku dhahay hooyo runtii aad baan u murugooday waxaan dareemay in nolol qurux badan oo farxada inaan aniga ku noolaado oo helo in maaragtay ii qornayn waayo shalay hooyaday iyo aabbahay ninkii ee igu dareen waa tii ubadkii koowaad iga dilay anigoo dilay irafaadiyey alxamdulilaah
كيلا بعدنا واكنا مركز سنة هاي ولو ناقص سنة هالشيء مستقبل كاين ولا شهادة بدو ناقص سنة أيو كون نخذي ويحش شلي وكل جدوبتي واكنا هذا بين إنه إيش هيك مرة والباء وقدم بين تنو يده ولا لي أنا أدينا كلوت قام وحنقاتي مرك إنك بدي إذا سكر صدو نول حرير يا جعيل يا جوربة حاجة أنا سكر يقو قام كاسة نفتي إذا لقاتي إلى هن تلاذ صارتي ولا شان سكوتي وحو وقتي قصعدو نين والباء أنا جحرير يلا سو صوبيا وحن كده هاي مايا حرير مرة جور مرة باء نين بس أيو يجي هاي وحنية هاي وصو أركي أنيقا نين وانكرج بيالي نين إنو دامين أيان أغادي داتك إنت بدن وحيدهان رق واناكسن نويجران رق حن نويجران لكن أنيقا ولا شيء دا لبن نين أيان صو أركي من نواكن أوبتكيغي يقول أحدي لي من نواكن إنان قور كوبالاني وقتيغي قور كبين وحان لو جوغين وقودن بين إيري ولا لين كلاوات مركنين إنان آمينو ويا أذك تهاي ويلو البسيدة سنكو دهاي وحين الله شو صعوته كبدي أنيقو أندالي الحمد لله شنجرة أيا آبه هذي مالي مال ما حكم إذا وحيو قول هاي رنتي أنيقو كان كلا تغني كبدي إذا ونكوغو بيلاي هدي إلا إنتهانا أديقو أغور سنين أنيقو أسوق غور سدي سيدا سيتهاي بل كورنا هدين ديب إسوغو نقنو وحنكو دهاي قفكا بدا آذن كأه مر أيو قد قلا لكن قد كي ومر كود نعي هدي ومر لبعد أقول هذا وحول بقو جارو قفك جارسي إنو كو إيدي مقروح بنا مركا مايا أنيقا نلاش شالي الحمد لله وانكسو قد بي وارون تا مقور سنين لكن قور كي ينلاشو دان إنا نعو أيا سبب وإهيت هدانة ملقا يابو أني أديغا نلاشينا إنا ندب أميدونا waayo sabab aadiga dib kugu soo noqdo male qofki shalay ayaa tahay aniguna qofki shalay ayaanahay aniguna isma bedelin adiguna isma bedelin waqtiga ayaa isbedelay oo kaliya oo 5 sano ka soo wareegatay waxay ugu dhahay fursad isii wanaagaha ina shalay ka qaldana waayo markaan aad kala tagnay anigu qof kale aan goorsaday nololaan subsaday alxamdulillaah ilaahay oo wadu isii لكن وحول بقى أديك الشلة أنك ولا نقمي أنا جوا لي لسه نقمي أنت أدي أنك أقولي إنك بدن ولا جسوا قوي رنت جوا أنا وحنكو جاري هدي أديكو جورسنين إن أنا قفنا أحسن كون نخضع أنا جوا سوء جاري قلت كأن جلاي الشلة إنه ما عرفت أدو حنيا وهاي مركب أنا اللي إجا جلاي أي عن دراي ماي إن قلت سعيد أنك جلاي سازر هذا هذا وحن ربع إن أسكك يا عفيسو نلاشيني dib aan u midowno waxaan ka balan qaadayaa ninka ugu wanaagsan adduunka inaan anigu ku noqdo waxa ku dhahay ma taas suuragal ma aha runtii waan ku cafiyay laakiin aniga adina dib isugu noqono taama dhacayso waligeedna ma dhacayso wuxuu bilaabay inuu mar walba isoo waco ugu dambeyntii aabahe ayuu wacay ku dhahay adeerow si sharaf leh gabar shalay siisay aniga qof xun noqday maanta kuma dhahay gabadhaada ayaa shalay xumeyd kuma dhahay gabadhaada wax ka tirsanaya khalad cad ayaan gabadhaada kuma agay laakiin waan ogaaday dhibaatadii aan u geystay runtii waa la ii soo geystay waxaan ogaaday gabadha masaakiinta ah khaladka aan ka galay qiimaha ay lahayd idoo gabar yar ah ayaan ogaaday qof masaakiin hadaa dulmisana adiguna waa lagu dulminayaa intii aan ka gooyay in ka badan liga soo gooyay adeero waxa rabaa in wiilkaaga shalay sida uu ahaa aan u noqdo adeer waxa rabaa in gabadhaadi aniga iida sida shalay aad ii siisay aad ma aragti maanta ii siiso abee wuxuu ku dhahay wiilkaygu waa mahadsan tahay anigu gabadhayda shalay duco ayaan kugu siiyay gabadhayda anaa qasbay wiilkaygu fursad labaad ayaan ku siiyay markaad ilmihii ku dishay waxba kumaana qabsanin fartan kaa saaray mar labaad ayaa haddana gabadhii soo xumaysay sagaal saaxiibnimo gabadhiidii socoto albaabka dumar ah xataa aa garan weysay war ka daba tag marka wiilkaygiyo runtii anaga kuma xumaynin adiga isxumeeyey adiga heerkan isgaarsiiyey
وكود عينا يا مت غير قبته الله كوسال لك أنا قبل إذا وجي أنا وقتها قام كله أهبه نك شلك حمي أيا ديب كوك علينا يا أبي معانا أنا قوم إسكدي إن عنده أهبه نك شلك كوك علينا يا ما أنت إن عنك لا قدر أيا عابق وها دورنا إيه مادين وأنا قو أن عليا وأيا قبل إذا رنت إذا ير أيا مستقبل كذا ينالش هذا أكون أي شيء أنا قوم قيب أن كولاها أكو قصبي markaan igu maantay wiji aan gabadheeda ugu tago ma lahana igaraalino laakiin hadii gabadheeda ida ku ogolaato ee ku yeesho aniga ku seenaya laakiin ana hayga sugin gabadheeda dhagta ka soo qabta sida shalay kale aan ku keeno ma dhacaysata hooyadii ayaa arintii maqashay aabo u sheegay hooyaa ii sheegtay waxay raahday gabadheeda adduunida imtixaan ah shalay wanaagaagi uu fahmi waayay maantay aadan u soo jeedin aabahaana diyaar u ahayn maantay gabar inuu siiyo ayuu wax walba soo ogaaday dhibaatada shalay uu ku geystay soo arkay maanta wuxuu leeyahay dib halii ugu celiyo wax walba ana saxayo gabadheeda anagu maanta kuma qasbeyno kuma dhahayno gabadheena ninka ku noqo iyo diid intaba kuma dhahayno gabadheeda adiga noloshaada xor ah aniga mar walba ku duceeyaa hooy macaan mustaqbal iyo nolol wanaagsan inuu ilaahay ku siiyo ayaa ilaahay kaaga baryaya waayaan ku dhahay aad u maasantii كل وحي شالي دعاي وحونا أكسر ما هين لكن مرول بدو عادة والد كيغة عاية وحويني اه ما انتي هداد قراتين ان شالي قلت كي آنقلني ما انتي ديب ويقصو نقونينين او انيقا احر ايسي سين هوي معان والله نين يرفات كيسا هوي السيدانا كدور بدايا قبل إذا اسك كرسنا يا هوي دي اللان نولا هاي الحمد لله ما انتي واشق يستا نولاشي دي وحكما قد ماله نين وبد ان لدالي هاد انيقا نواها يستا hooyada waxay ku tiri gabadheedii horta hal gabar ka badan ilaahay wuu kaaga baryaya hal gabar aan haystaane hooyo noloshaadii mustaqbalkaaga ha u baabi'inin laakiin ilaahay bari mid wanaagsan inuu ilaahay kugu soo aadiyo anigana mar walba wallahi hooyo waa ku duceeyaa in wanaagsan uu ilaahay kugu soo aadiyo way dhamaan gabdhihii kula shay waa la qabaa noloshaada adey jahwareer gashay hooyo macaan waxaan ku dhahay hooyo ilaahay qeyrka iyo meesha wanaagsan ilaahay ha waafajiyo ninkii wuu isoo wacaa wuxuu leeyahay qaladaan ka galay gabadheeda hooyadaa tahay noloshaada inta ka dhiman muru kuma tusaay oo ku baryayaa fursad isi anigu isaga iyo rag dhan soomaalida waan aamini waayey waana ka rajo beelay runtii nolosheeda dhan waxay noqotay mid haddaan soo xasuusto ragga aan muru ka qaado aan ka murugoodo waayo mustaqbalkayga anigoo yar ayuu burburay sababta ugu weyn aan qisadan u soo tabiyey waxay tahay laba mid midda ugu horeysa inay ila talisaan anigu raggii soomaalida aad baan ugu baqaa ninkii rafaadiyo oo dhibaateeyay cunugii ugu horeeyay isaga dilay iyadoo caloosha ku wado igu dhex dilay in maanta uu idhaho nafsigaaga waa arkay dhibaatadaadii waa arkay dib aan isugu noqonno anigu nafteeda way diiday midda labaad midda kale waxaan rabaa waalidiintiina u sheego gabadha iidoo yar haddii aanay ku qasabtaan oo mustaqbalkeeda uu burburo runtii way adag tahay in qalbigeeda burburkaasi uu ka soo gudbo anigu xanuunkii 16 jirkeygii 17 jirkeygii ilaa maanta xanuun badan oo igu hayaa murugo badan oo igu hayaa mustaqbal iyo nolol ayaan u nacay marka waxaan leeyahay waalidiinta gabdhaha markay yaryihiin ha qasbinina inta ay nolosha ka fahmayaan mustaqbalka micnihiisa iyo noloshiisa ay ka fahmayaan gabdhaha ayaan la qasbin ragga qaar waxaa jiro markay gabadha idinka soo doonanayaan kuwa wanaagsan oo boqoro iska dhigaayo laakiin gabadha markay guriga la tagaan rafaad iyo dhibaato noloshooda burburinayso anigu maanta alxamdulillaah hal gabar ayaan haystaa laakiin noloshaydii runtii way burburtay ragga oo dhan waan aamini la'ahay dhibaato iyo rafaad ayaan soo maray midkan aaminay ku kalsoonaaday haddana meeshaas uu idhigay maanta rajo iyo mustaqbal runtii waan ka jahwareeray niyadna uma hayo qalbina uma hayo waxaa leeyahay waalidiinta gabdhaha ha qasbinina gabdhaha ilaa idinka wax idinka keenstaan ama u yaraan inaad dhahdiin ninkaan bal iska fiiri laakiin duco qaado ninkaanan ku wadaa biri ninkaan wuxuu noqonayaa aadan ogeyn qofka wax dhaqanaya waa iida labada qof ee guri isla galaya waa iika idinka ma ogeydiin raggana banaanka markay joogaan way wada wanaagsan yihiin laakiin gudaha markii lasoo galo ayay bahalan noqdaan qaarkooda runtii anigu ma dhahay ragga soomaalida oo dhan way wada xun yihiin laakiin waxaan aaminsanahay
gabadh badan oo Soomaaliyeed guriyahooda inay ku ooyaan ay rafaad iyo dhibaato ku jiraan runtii waxaan leeyahay waalidow gabdhaha ha qasbinina raggana waxaan leeyahay war dumarka u naxariista war dumarka u naxariista noloshooda iyo mustaqbalkooda ha burburinina dumarka hadday farxaa idinka ayaa ka farxiyo hadday murgaanna idinka ayaa ka murjiyo qofa farxaddiisa iyo murugtiisa haysid maxaa inaa ka murjisid ka faa'iidaysaa gabar walba oo dhibaatada iyo rafaadka ku jirto ilaahay ha ka saaro anigaa dareemi karo mustaqbalkaagii noloshaada markuu jahwareero walaalahay ii soo duceeye marka ugu horeyso in qalbigayga meel wanaagsan ilaahay geeyo idinkuna fikirkiina iyo taladiina iyo ducadiina waa ii muhiim waxaan rabaa in qisadeeda kuwaana qaadataan waalidiinta gabdhaha yar ee ragga ku qasbin raggana waxaan leeyahay war gabdhaha haddii la siiyo si sharaf leh oo qiimo leh maaragtay ku ilaalsada xaasaskiina gabdhiha ku ilaaliya gabdhahana waxaan leeyahay ilaahay tooga mar walba ninka aad guriga la gelaysiin runtii sidaa umalaysiin maaha qaarkood bannaanka ku wanaagsan gudaha markii lala galo weji kare ayay leeyihiin ilaahay barya mid wanaagsanoo idiin naxariisto in ma aragtay ilaahay idinku aadiyo mustaqbalkaagii noloshaada markuu burburo xarunka ay leedahay anigaa og anigaa mar walba la ilmeeyo gabar kale Soomaaliyeedna in qalbigeeda iyo nolosheeda sidaas u noqdo wallaahi ma jecli gabar walba wiil la socoto ilaahay toog intaa bannaanka joogtaa nin wanaagsana haysataa ku guursanaya marnaha ku fikiri wanaaggiisa iyo xumaantiisa waxaa ogaanaysaa maalintaa guriga gashaa ayaa ogaanaysaa ilaahay barya anigana ii soo duceeya tala iyo fikirne waa rajaynayaa insha allah inaa isiinaysaan rutii walaashay waa qisa aad u xanuun badan guriga leh inta badan qofka guurkiisa ugu horeeyo haddii uu ka jahwareero aad bay u adag tahay guurkiisa labaad iyo noloshiisa labaad haddana qof familkaaga kugu dareen oo adana ku silciyo way dhib badan tahay runtii way sii xanuun badan tahay haddana adigoo nolol iyo mustaqbal kaa soo burburay oo raggii wax kale ka aaminay haddana midkii labaad aad aamintay ee heer reerkan kaa soo doonanaa ku dhahay ugu dambeyn marba dhan siduu kugu leeleexinay ugu dambeyn ku dhahay aniga adiga dad walaala aan noqono aan kala harno ugu dambeyn go-aan waxaad qaadatay ragga oo dhan inaa meel iska dhigto gabadhaada korsato iska shaqaysato runtii horta marka ugu horeyso ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan qalbigaagana mid wanaagsan oo farxad inuu ilaahay ku beero tan labaad walaal horta aniga waxaa ku dhihi lahaa oo tala ahaan shaqsiyadda kuu siinaya dhammaan tiimkana way ku siin doonaan ninkii shalay ubadkaaga kugu dilay haddana mar labaad in la cafiyay gurigii laguu keenay haddana 9 saacadoodnimo bannaanka kuu soo saaray oo cabsi isaga ka qabtid inuu cunugii labaad kuugu dilo aad kaga soo oroday ninkaa mar labaad ha ku noqonin qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino shalay ayuu ku dhibaateeyey ku rafaadiyey adiguna isma bedelin isagana isma bedelin ha siinin fursad ha ku noqonin waayo qofkii ubadkiisii kugu dhex dilay naxariis kale uu leeyahay anigu kuma dhex arko laakiin waxaan ku leeyahay ragga soomaalida isku mid maaha ilaahay inaad talada saarato hooyadaana way kuu ducaysaa adiguna salaad walba inaad ku ducaysato walaal mustaqbalkaaga iyo noloshaada halkan ha ku baabi'inin ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada kuu naxariisto kuuna wanaagsanaado walaal aabo kuu noqdo jacayl kuu noqdo saaxiib kuu noqdo inuu ilaahay ku siiyo ayaan ilaahay kaaga baryayaa ha rajo dhigin ha quusanin inta aad nooshahay fursad ayaa haysataa salaad walba aad tukato ilaahay bari ilaahow mid wanaagsan ilaahow wadii jeedaa noloshaydii laba mar ayay iga jahwareertay ilaahayow marka saddexaad nolol wanaagsan isii midda ka lamid xasuusnow qofka mu'minka ah imtixaan ayuu adduunyada ku maraa ilaahay idinkii imtixaankii qofkii ka gudbaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal hela inaad noqotaa ilaahay kaaga baryaa laakiin ogow qofka mu'minka ilaahay wuu imtixaamaa imtixaano badan ayuu maraa adigu nolosha iyo mustaqbalka ayaa imtixaan ka martay laakiin insha allah waxaan rajaynayaa inaa mid wanaagsan mustaqbal iyo nolol kuu suubiya farxad ku siiya wax walba kuu noqdo inuu ilaahay kuu sahlo ha rajo dhigin fursad sii ragga soomaalida mid wanaagsan ayaa ilaahay kugu aadin doonaa ilaahay idinkii insha allah biidnillaahi kariim qof walba oo farxad ku nool murug ayaa kaga horeysay adiguna ilaahay idinkii farxad iyo nolol wanaagsan ayaa kuu dambayn doonto anigu waan kuu ducaynayaa dhammaan tiimkana way kuu ducayn doonaan ilaahay idinkii intayna qof ka mid eh ducadiisa ilaahay uu kuu aqbalaya hooyadaha kuu ducayso aabaha ayaa kuu ducay adiguna salaad walba ducayso insha allah waa guulaysanaysaa walaal haniya jabin ninkaa fursad ha siinin laakiin ragga soomaalida fursad sii mid wanaagsan ayaa ilaahay kugu soo aadin doonaa insha allah biidnillaahi kariim
أنا قلت له أنا أنت هسام كسرنا يا وأكبي حدون تاع عريري إن شاء الله بإذن الله كريم قلبي قاعد مدو ناكسن أيو نقول دونا إن شاء الله بإذن الله كريم رجع سومالي ده فرصة شيء مدو ناكسن أي إلهي كعبر يا لما أنا صحاب تقيمها بدن ودي جدًا كبر ولا شيء أنا إذا يا رير كذا إن إيسيان وقدم بنتي تضرب بلاد أور إذا له أيو نكي كل حد لي وقدم بين علمه بنانكي مادين مر الله بعد رير كي فرصة شيء سجال صاحبين كي بنانك أو كاني ويلك الله بعد حرير إلا صوب بسنة سدو كل نقد ودو جدا وين يجبتي رجعنا يقو أنك جاتي شان سنة كذب نكي المها كدي لي هذا نجبرد أيه ستة أباها وآه أيه يريان سكون نقول وانصو أرك دي بعد تدي رفعتك أنا قلت له أنا حيري مايا سدو أباها أودي ده هاي ده أودي ده هذا قوي أودي ده قو أنك الله هو لكن نلاش هذا سجها كبر برينين مستقبل كاجي نلاش هذا هل كها كوجب جبينين فرصة سير قصة مالي ده إلهي وحنك أجبر يا ميد ونعكسن أو مستقبل كهاجي نلاش هذا لسه ولا لي صاحب كون نقض إذن كنا فكر كنا إتلدينا السيا لكن أنا وحنيري مرناها كون نقولين نيك شالي كحمي حدية عاد نيك شالي كون نقطه إسلوا نيك شالي نيك أوبت كيسي شالي كوجود أحد لي وحكلا أيو صوبين كرامتنا الدويدة وسيح ما تيو شن سنة وحي كدم بي نلاش ود أكتهين حالك أو مرايا إرجعي سمالي ذا لبعت ذا يسوق بان إلهي وحنك أجبر يا ميد ونعكسن لكن كاها كنا قنن فرصتنا هسينين لكن رجع الصومالي ده فرصتي مد عصب إلى يوحنا كعبر يا مد ونكسن إنه كنا نقض إذا كنا تلذينا يفكر كينا خيب تقرار هذا كسي أنا قلت له أنا حنوسي مد عصب فرصتي لكن كاس فرصة هسينين نلاش هذا نها أسود وينين قبل هذا عبه هذا السد وياي هو هذا ويل ولا الكاء أو شل واحد ده حمر إسكعف في كلية لكن فرصة هسينين إذا كنا فكر كينا يتلذينا خيب تقرار هذا كسي أنا أدعينا قبل ولا شيء أنا أنت نور المبدئ كجرتو إلهي افتينها وبدلو أنت مروجي سنة إلهي فرحتها سيو أنت حنوسن الله عافيو أنت كلفك إلهي سكينو أنت رجيني سو نور الوناكسن أو فرحدة أو حلالة إلهي وحاقو بريا إنو سيو مروا البه أي قصة يدين سو تبيو مركو قهري سو أدعي قفك قصة دا سببتو أنه قصو قد بيو حيتها إنا كوانا قادرنا إساقنا أدعينو أنت هنا قفكم بدا دعا ديسا يالغا يابا إلهي نو أقبلو تلاقي فكر رو نغسو دونتي وقال كمرك هداوة وفكر يتلسي ونو دعاي مرو والبسو تانغسو ينكو نغسو قد بيو حيتهاي إنا كوانا قادنو عشر نغطو وارجينا يا دمان تيم هيكس لمبروان أصحابتكو حران إن وحبادن أكفا إدين غسو ينكا أنسو تبينو وحان رجينا يا قف هيكس لمبروان كميدا إنو كفو قادو قف إنو حمايو إنو قيانو مر والبا نقضا كوي إيكا لحمية مر والبا نقضا كوي إيكا دادكا ونحاريستا قسوين كان أنسو قد بنينا كونك كروسي دافاي وحار جينا يكوا أن كوانا قادنا وعشر نون نقضا إن ما عركتي نقطة وحبدا أن كبرنا وحيدي كعود سنايا إنا أصحابتينا أشير قريسان هدو يامر كوغوه ريسي أصاب وقطي بليسو حكا عود سنايا سبسكرايب سار لايقا ونوانو دير قلي ولا لها قيمها قدرين تشرفت مدن يكسل مروان الله كسكو maantay in wadadii 200,000 oo subscribe aan ku gaarno aan ku soconno waxaan rajaynayaa in aan like saareysaan mar walba muqaalada aan share gareynaysaan asxaabtiina gaarsiinaysaan si aan ku gaarno 200,000 oo subscribe qisooyinkan aan noo noqdaan kuwa aan ku waana qaadano oo cashar inoo noqoto halka naga daawanaysaan waa Hixi anigu waa Subra Arab mar walba waxa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka ha guuleysta jacaylka halkan waa hooyiga qisooyinka Hixi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noode una share gareey asxaabtaada haylobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu ahaa Subra Arab